madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa waxaa uu mar maanta kala fadhigii 20-aad ee golaha wasiirada soomaaliland khudbadeed u jeedinayay. Golahaasi waxa uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay waxqabadka loo muujiyo bulshada iyo sidoo kale siyaabihii loogu dhiirin lahaa xukuumad ahaan inay hirgeliyaan mashaariic kasta oo madaxweynuhu dhagax dhigo. waxaanu madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi uu dhammaanba golaha wasiirada ee fadhigaasi ka soo xaadiray uu ku booriyey kuna dhiirigeliyey inay si habsami leh inta lagu guda jiray sannadkani 2020-ka tan iyo mashaariicihii ay soo ansixiyeen kala fadhiyadani ay yeesheen golaha wasiiradu ay u waafajiyaan islamar ahaantaana ay bulshada ugu soo bandhigaan. waxaanu madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi uu sidoo kale golaha wasiirada soomaaliland ku booriyey inay iska yeeliyaan dhaleecaynta iyo sidoo kale dhililaha kala duwan ee ay xisbiyada mucaaridku u jeedinayeen waxaana uu ku booriyey qodobka inoogu horreey maanta ajandaa wuxuu ahaa in la helo dhul guryo looga dhisi doono shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. qodobka wuxuu inoo sheegtay wasaaradda howlaha guud in dhulkaa la helayo oo gobollada badankooda laga hayo qaar laga doonayo. waxaan u xil saaray wasaaradda howlaha guud oo dhulka qaabilsanay inay dhulkaas soo diyaariso maab ahaan iyo koordineeshkeeda gobol walba iyo magaalo walba, wasaaradda arrimaha guud inuu fuliso in dhulkaa loo kaydiyo shaqaalaha iyo ciidamada gobol kasta iyadoo u maraysa barasaabada iyo meyrada. arrintaasi in muddo gaaban lagu soo ay ku dhammaato. kabacdina waxaanu geli mashruuci ahaa sidee lacag loogu heliyo guryo loogu dhiso. wixii la bilaabo waa la helaa insha allahu inuu helitaana. qodobka labaad wuxuu ahaa xeerkan la yidhaahdo kaabista iyo wax ka beddelka xeerka shaqaalaha raydka ah oo hore u jiray 2004-kii la sameeyey waxna laga bedelay waxna la kaabay. in badan baynu ka hadalnay, in badanna wuu inoo yaalay, in badanna waa soo rogrogteen. sidaa imika uu yahay maanta aynu ku dhammaynay muddo dheer kabacdi inaynu ku ogolaano inta ogole gacanta taagto dejiya yaa ka aamusay yaa diidan waa la isku wada raacay. xeerka labaad wuxuu ahaa xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta. waxaanu inala galay meelo badan oo aada iyo aada u adag oo ah caruurta aana biyo hooyo lahayn markay weynaadaan ay qaan gaadhaan ay noloshii ijtimaacigaha galaan dhibaato tagto sidee loo xaliya. sheekhu in badan buu sharaxay shareecadii iyo halkay wax marisay. dhaqankeenina waa garanaynaa iyo halka uu adeeg leeyahay. waxayna tahay qodobka dib baynu uga saaraynaa sharciga, dib baynu u dhiganaynaa. wuxuu baahan yahay daraasado badan oo diini ah oo xeer ah oo dhaqan ah oo aqoon la isugu geeyo. waa mushkiladan hor taalla. caruur badan oo aabbihoodu ala garanayn oo qaan gaadhay oo xaasas yeeshay oo dhibaato ka timid. sheekhu wuxuu inoo sheegay in nin dhalinyaro ah oo raggaa ka midi uu gabadh guursaday oo wiil u dhashay oo reerkii oo iska wanaagsan oo ilmihiina u koray dib loo faaqdo la yidhi inankaan caruurta aada guursatay kaa dhalay muxuu ahaa. deetana ay gabadhina yaabtay reerkii uu dubay inankii uu dhalay iyo isagii intuu qool isku xidhan labadoodiiba ay gubteen iyagoo la faalloogu yimi iyo mashaakil lamid. marka waa xal u baahan xag diimeed iyo xag aqooneed iyo xag mujtamac iyo xag dhaqanba in laisugu tago. xeerka maalgashiga isaga dowladda waxaanu bilaabaynaa haddii ilaahay idhaahdo shirka dambe. saddexda xeer baynu horyaalay saasi maantayna ugu dhammaadeen. aad iyo aad baa mahadsan tihiin. somaali cabdi axmed karinle wararka shabakadda caalamiga ee odweyne news hargeysa.